بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارته هذا نقدر نجلس نسكسه وهذا برنامج كا هرمونات الرمي جي إما جوران تضبط كده جيسي على وحى مركز البرنامج وكم أرتيع قسمها جود وسارة ده هرمونات الرمي جي تمرد سومال الآن مهد محمد سعيد برنامج كنا حن ديرد كسارة دهنا سفر أي دوان كتجين وسارة ده هرمونات الرمي جي تمرد سومال الآن مسؤولية السعودية iyo wasaaradaha kale ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga iyo beeraha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya halkaas oo ka qayb galay shir caalami ah oo todobaadkii horena qaybtii suurad ku maqsheen todobaadkana agaasimay guud waxaan ka wareysan doonaa shirkaasi arrimaha ku saabsan dhanka arrimaha caalamiga ah iyo xiriirka wada shaqeyneed ee markaasi ka dhashay arrimahaasi ku soo dhawaada agaasimay barnaamijka bismillaahir rahmaanir rahiim waan dhawahay waan ku dhawahay barnaamijka ma guuraan ogoreen agaasimay maadaama todobaad ka hor aan ka warannay in faa'iidooyinkii iyo dalalkii aad la kulanteen todobaadkan waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo xiriirka dhanka caalamiga ah ee shirkaasi bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsan tahay saanu ka dhawaajinay barnaamijkeenii hore ee wasaaradda horumarinta reermiyigu iyo waftiga hoggaaminaysa ay waxay ka qayb gashay shir caalami ah oo lagaga hadlayay reer guuraaga iyo xoolaha beeralayda shirkaas oo socday 3 maalmood oo joogto ah oo bilaabmayay 8:00 subaxnimo ilaa 8:00 habeenimo soconayay oo midna dhalkiisii iyo maxsuulii ka soo baxayna ay wasaaraddu iyo wasaarad kale socda ay soo weelayeen inuu doonayna inaan ku tabaqno howlaha ay wasaaradaha hayaan magaalada Jigjiga waxaanu joognay 4 maalmood 3 marka laga tago maalintii 4aad waxaanu la kulannay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya iyo xafiisyo kala duwan aan ku horeeyay waxaanu aan la kulannay mas-uuliyiinta caadada Jigjiga gaar ahaan maxadka heer guuraaga iyo xoolo dhaqatada oo loo yaqaan iPad maxadkaas oo sameeya daraasad uu ku sameeyo heer guuraaga iyo xoolo dhaqatada beeralayda oo nala wadaagay cilmi baarisada ay hayaan saaka warqabtaana bishii horena halkan noogu yimi oo aynu kula tashikeen lahayn sidii maxadkan looga furi lahaa Soomaaliland kulankaasi waxa uu ku soo dhamaaday oo isla garanayna in maxadkan heer guuraaga iyo xoolo dhaqatada beeralayda lagu horumarinayo halkan laga furo oo ujeedada laga furayna ay tahay in la walaaleeyo labada maxad si maxadkaasina u noqdo maxad ka furanba regionka ama gobolkaba sida Kenya iyo Djibouti iyo Soomaaliland iyo Uganda iyo Ethiopia oo aakhirtaanka isugu soo beeshibto RIBAD maxaa loo yaqaan Regional Institute for Postal Agricultural Development marka anagu Soomaaliland ahaan waxaan ku jirnaa qorshihii halkan looga furi lahaa maxadkaas oo aan bixin doono sibaad oo noqon doona maxad u gaar ah reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada beeralayda cilmigooda oo aanu doonayno inuu sameeyo maxadkaasi cilmi baarisada ku taxalluqa reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada beeralayda iyo waxa loo yaqaan community engagement in bulshada wacyigelin iyo horumarin lagu sameeyo halka iyo in lagu barto cilmiga reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada beeralaydaba ayuu daaran yahay maxadkaasi in halkan laga furo taasoo kaliya kuma aanan joogin waxaanu kulamo la yeelanay wasaaradaha ama madax xafiisyada heer deegaan wasiiradoodii sida maxadka horumarinta xoolo dhaqatada oo xafiiskiisa nagu soo dhaweeyey oo aadna noo qaabilay say wasaaradiisu u shaqeysana warbixin dheer naga siiyey oona aanu soo kala qaadanay in la mataaneeyo labada wasaaradood oo wixii siyaasada ah iyo wixii magaraansa ah horumarin ah ee lagu horumarinayo horumarinta xoolo dhaqatada iyo reer guuraagaba aanu soo kala qaadanay oona jecel lahayn inuu Soomaaliland noogu yimaado oona ku marti qaadnay waxa kale oo ku sii soconay oon booqanay xafiisyada deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga oo isaguna xafiis gaar ahaa oo wasaaraddana ay qayb ka tahay shaqadiisa qayb ka noqonayso ayaan booqanay run ahaantii waxaanu soo kala qaadanay in wasaaradahaas iyo xafiisadaasba lala mataaneeyo wasaaradihii aan ku soconay ee Soomaaliland ahaa ay kala duwanaa ee miyi beero iyo xoolaha lahaa sidoo kalena waxaanu istaytor ahaan aanu ku tusnay xoolo dhaqatada beeralaydii kala duwanaa inala socday siday beeraha Itoobiya iyo xoolo dhaqatada Itoobiyana ay u shaqeeyaan gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sharaxaad badan laga siiyay sida magaraasa geela ay magaalada dowladda loogu dhaqayay
iyo sida wax soo saarka aanahaba ay magaalada Jijiga ku tirsanayd ay ku tirsan tahay iskaashatooyinka ama mulkiilayaasha gaar ah oo haystay oo geel badan ku dhaqanaya dowladda magaalada Jijiga oo warbixin badan ka siiyay nimankii nala socday ama mas'uuliyiinta nala socday ka socday xoolo qaata beerileeda gaar ahaan xoolo qaatada in la socotay ayuna halka aad uga soo faayday kulamada in way yahay in agaasme markaanu eegno wax lagu dirsado in maxadka xoolo qaata beerileeda ee la hindiso oo Soomaaliya laga furo isla markaana xiriir la yeelataan jaamacadda Jijiga qaybteeda xoolo qaata beerileeda dhanka waxbarashada maxaa sagaashan doontaan idinka iyo jaamacadda Jijiga dhanka waxbarashada iyo jaamacadda Jijiga iyo wasaaradda horumarinta reer miyigu san ka dhawaajiyay jaamacadda Jijiga guud ahaan ilaaqaad wanaagsan bay la leedahay Soomaaliland oo waxaa scholarship ku dhigtaba arday Soomaaliland ka tagtay wax ka barata laakiin anagu waxaanu diirada saarnay maxadka reer guraaga iyo xoolo qaata beerileeda ee loo soo gaabiyay iPad waana sababta aynu halkan uga furayno maxadkaasi inuu halkan ka hana qaado si loo darso wixii lagu horumarin lahaa xoolo qaata beerileeda iyo reer guraagaba ilaaqaadka marka jaamacadda Jijiga guud ahaan gaar ahaan waxaanu wada shaqeyn joogto ah yeelan doonaana maxadka horumarinta reer guraaga iyo xoolo qaatada way ugu dambeyn adoo ku duuliyay faa'iidada aqoonta waxbarashada reer guraagu ay leedahay dhalinyaro fara badan baa iminka tamaneeya inay bartaan aqoontii reer guraaga iyo xoolo qaata beerileeda ahmiyadda ay u leedahay qaran ahaan iyo qof kastaba maxaa ka tilmaamaya run ahaantii seena ka warqabno bulshadeena marka hore waxay u badan tahay bulsho ku nool miyi oo xoolo qaata ah beerileyna ah waana waxa uu dhaqaaleyn ku tirsan waana xoolaha nool faa'iido badan baan leedahay in la barto cilmigiisa sadka wada qabtaan jaamacadaheena fakalta ahaan baa lagu bartaa cilmiga xoolaha iyo beeraha oo ismaga degto jaamacadaheena waaweyn ee Camuud iyo Hargeysa iyo Burcaba laakiin marka maxad lagu horumarinayo reer guraag iyo xoolo qaatada oo ay noqonaysaa shahaadadiisu inay ku xirnaato jaamacadda Jijiga oo noqonayaana cilmigaas in xitaa scientistka ama goobaha xoolaha lagu dhaqo xitaa practically xitaa ardaydaasi uga faa'iideysanayaan waxaan u aragnay faa'iido badan inuu u leeyahay Soomaaliland iyo geeskaba maxadkaasi run ahaantiina waxaan gacanta ku haynaa istaraatiijiyadiisi maxadkaasi u yeelan lahaa iyo goobtii uu ku sii shaqayn lahaa waxaan rajaynaynaa arday kooban inuu maxadkaasi soo saaro oo cilmiga reer guraaga iyo xoolo qaata beerileyda ah gaar u ahna uu ardaydaas noqoto waxaan rajaynaynaa in arday ay kasoo bixi doonaan waxna u tari doona bulshada reer guraaga ah ay saameynaysaa isbeddelka cimiladu ay saameynayaan iyo bulshada reer guraaga ee reer miyiga ahayd oo u soo hayaamaya magaaladii si ay waxtar ugu noqoto in cilmiga halka ka bartaan ay ugu gaarsiin lahaayeen dadka reer guraaga ee miyiga ku nool si ay ugu nagaadaan deegaanada ay ku nool yihiin waxtarna inay u leeyihiin magaalada lafteeda dadka reer miyiga ah ay u muujin lahaayeen ayaa maxadkaas iyo ardayda ka soo baxaysa iyo wasaaradda iyo wasaaradaha kalaba ay faa'iido u noqon doonto haddii la ilaado waxaan la arki doonaa maxadkaasi inuu noqdo maxad waxtar badan u yeesha halka lafteeda waxaanu soo mataanaynay labada bulsho ee xoolo qaata beerileyda ah san ka dhawaajinay shirkii Jijiga lagu qabtay shirkiisa kulan sanadka dambe waxaan rajaynaynaa in lagu qabto Hargeysa ee weliba ay qaban qaabiyaan bulshada Soomaaliland ee xoolo qaata beerileyda ah ay rajaynaynaa insha Allah ta'ala wala ma sidii waad maasantahay kaas dhigaysta la xogaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga jamhuuriyadda Soomaaliland Mahad Maxamed Saciid oo barnaamijka maguuraan marti ku ahaa todobaadka dambe barnaamij dhigisaan tan kulmi doono waa farsamadii Saciid Axmed Aydiid iyo soo jeedinta Salaaban Habib Dhaafay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh